إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي أون حريستو إلهي رحمدي سجندي سفردوسا كورابي ولالكين عبد الحكيم عبد الرحمن عيسى دقجون وحالي توكو قيري وذي مقالة مقدشو كدب رصاص أي كفرين عيدة مدين بوليسكا وحان وقت عسيين إيا حال كان قويسكيسا إيلكيس أهلاديسا إيا أصحابتيسا إيا دقمد هودان إيا وهقاميني وحان كلوغة تعسيين إيا قبل كبنادر إيا عاسمة دادتك كنو لأي ومدادي قدن بي وكشقيني وحان لأي هاي إلهي صبري إيمان هنقسي تقان الكتاب كيسي مديك الله كسيو ولالكن وحوها غالي ونقوها ودني أيو نقوها نودن كيسو شقيني أيوها وحاوي هرأي وقودا وعمي daaw ayuu kasoo bogsooday shalay ayuu wadanka ku soo noqday isla sharana shaqadiisa ayuu galay kadibna shaqadiisa soo ku jira ayaa la rasaaseeyay rasaasi ayuuna u geeriyooday ilaahay ha u naxariisto walaalkeen abd xakiin runaantii xalay markii la ii sheegay aniga waxa weeye isbitaalka ayaan tagay waan arkay meedkiisa waan arkay waa wax laga naxo weeye runtii ciidamadeenii inay maxaan ku yiraahdaa iyo saraakiisheenii gobolka ka shaqeynaysay gacantooda uu ku baxay waxaan rabaa inaan tacsidaas aan u diro shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir waxaan kaloo rabaa inaan u cadeeyo shacabka gobolka Banaadir iyo Soomaaliba in saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilka gudoomiyaha degmada Hoodan Cabdi Xakiin Cabdiraxmaan Ciise in gacanta lagu dhigay oo ay baaritaan CID da ay u joogaan oo ay xiran yihiin wixii ka maqan ku lug yeeshana lagu raad joogo qof kasta oo lug ku yeeshana arintaas in sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doono marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Hoodan iyo shacabka gobolka Banaadir isdajiya gacanta ayaa lagu hayaa waxa Ilaahay mahadiisa in ciidamada booliisku ay soo qabteen saraakiishii iyo booliiskii ku lugta lahaa arintaas inay gacanta lagu soo dhigay kuwi maqana lagu raad joogo qof kasta ku lug yeeshana gacanta lagu dhigi doono hadii la yiraahdo marka waxaan leeyahay isdajiye walaalayaal yaan kaga faa'iideysanin arintan yaan kaga faa'iideysanin cadawga argagixisada ee cadawgeena yuusan nooga faa'iideysanin ayaan leeyahay isdajiye ayaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo degmada Hoodan runahanti waxa weey arintan gudi ayaa gobolku u saaray aaskiis maamula oo maxaan ku raadaa hagaajiya aaskiisa iyo tacsida iyo qoyskiisa waana runtii arin ay dawladdu gacanta ku hayso run ahaantii dawladdu dhan aad iyo aad ayaan arintaasi maxaan ku raaga tiiraynaysanahay uga xunnahay waana runtii waxaan leeyahay wax in laga barto ayaan isku dayayna hadii la yiraahdo in ciidamada iyadu ay maxaan ku raahdaa ay iyo madaxdeenu ay dibkaan oo kale ay ka dhex dhaco waa waxaan ka baranaynaa tababarkooda dib loogu noqonaa shaqadooda dib loogu noqonaa maxaa yeelay shacabka iyo madaxda inay badbaadiyaan ayaa la rabaa in madaxdii iyo maxaan ku raahay shacabka dib loo geysta ma ahan arintan waxaan ka baranaynaa waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.